kormeerkan ay sameeyeen mas'uuliyiintan ka tirsan wasaaradda qorsheynta Hirshabelle maamulka gobolka Shabeellaha dhexe kan degmada Jowhar ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa oo kurgelida goobo dib u dayactir lagu sameeyo oo ay ka mid yihiin wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Maxmed Dheere ee magaalada Jowhar midda aada Zabuun iyo qaar ka mid ah biyo-mareenada waraabiya beeraha magaalada Jowhar markuu kormeerkooda soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar. Maantana waxaan soo marnay in wadadii dheereed ee isku xiraysay magaalada Jowhar iyo Sabuun taasoo tuulooyin badan u baahan kanaalo iyo maxaan ku leeyahay buundooyin iyaguna lagu soo kontrooli iyo magaciisa dayactir si loo sameyn lahay. Hadda saacadda aan socono waxaan joognaa meeshii fatahaaddu dhibaataysay airborka soo bilow ilaa magaalada waa isku jiraan kanaal ismarka la dhisaayo wadadii burbursan kanaal kadiis ma socon karo kanaalka iyo wadadii oo isla socda ayaa la dhisaayaa marka dhawo la wado bridge-ka waa in la cabiraa la dhisaa oo measurement lagu sameeyaa kadibna wadadii sidoo ku socotaa marka shaqo isla socota waa combined ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha dhexe Mudane Axmed Meer Makran ayaa ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay dib u dayactirkan lagu sameynayo wadooyinka magaalada Jowhar. Maanta waa midkii labaad feyskii labaad oo maanta ay soo direen wasaaradaha federaalka iyo Hirshabeelle iyo hay-adaha hawsha qodka wado injineere ay soo direen marka assessment-iga maanta la sameeyay waa engineering qaybta injineerada ayay joogtaa waxayna hawshaasu ay maartay xooggeeda ay tahay wadooyinka bulshadu ay marto oo maarta nolosha bini-aadamku ay u ah muhiimka ugu horreeya weh waxaa laga hadlayaa waa maartay wadooyinka ama magaalada dhexdeeda ha naqato ama kuwa ka baxa magaalada sidii maartay wadadan ilaa Eleborka ilaa Sabuun wadada ahayd sidii loo dhisi lahay wadooyinka markii la dhisay waxaa soo gelaya marka sidee looga badbaadiyaa fatahaadaha iyo biyo-baxada imaa hayso wabiga markuu soo goos sidee looga badbaadiyaa waayo waxaa maartay ayadana kula jirta meesha sidaas darteed marka buundooyin in la helo in wadooyinka meelaha ay maartay biyaha ka saameeyaan xal loo helo saameyntaas saameynta ugu weyn oo ugu wanaagsan ama xalka ugu weyn oo la sameyn karo wadooyinka hadda aan soo wado marno dhan fatahaadaha sidii looga badbaadi karo waxaa ugu weyn in laga shaqeeyo kanaalka Fawga maadaama kanaalka Shiinaha hadda laga shaqeeyo hayo beeralayda dhulka joogta ay sababuleen ay hadda howl ka wadaan midka labaad oo shaqada u baahan wuxuu yahay kanaalka Fawga haddii Fawga laga shaqeeyo waxaan rajaynaynaa inay xal loo helo waxaan soo dhaweynaa dhammaan maartay dadka ku howlan in wadooyinkii dib loo soo celiyo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.